waxaa gebi ahaanba la hakiyey aboodihii uu lahaa ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya kadib markii lagu eedeeyey inuu ku kacay fal musuqmaasuqa. Waxaana warqad ka soo baxday madaxtooyada lagu yidhi madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo markuu arkay qodobka 87aad ee dastuurka ku meelgaarka ah ee dalka, kaasoo tilmaamaya inuu yahay ilaaliyaha iyo sidoo kale horumariyaha mabaadiida aasaasiga ah ee dastuurka. Markuu tixraacay wareegtadii uu soo saaray 18kii Janaayo 2018 ee la xiriirtay ilaalinta dhulalka danta guud si waafaqsan qodobka 43aad ee dastuurka ku meelgaarka ah ee dalka, markii uu arkay xeerkii uu ku mamnuucay ku tagrifalka iyo musuqmaasuqa dhulalka danta guud ee xilliyada doorashada ee soo baxay 27kii Oktoobar 2021, markuu ogaaday in ra-iisul wasaaraha uu soo galay raad tuhun oo muujinaya in uu ku tagrifalay dhul dan guud ah oo ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Markuu arkay in taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay fureen baaris looga gungaarayo tuhunka la xiriira musuqmaasuqa dhul dan guud ah oo ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, markuu garwaaqsaday in ra-iisul wasaaruhu uu saaray cadaadis wasiirka Gaashaandhigga si loo leexiyo baarista looga gungaarayo tuhunka la xiriira ku tagrifalka dhulka danta guud ee ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, markuu arkay in ra-iisul wasaaruhu uu 26 Diseembar 2021 wasiir cusub u soo bedelay wasaaradda Gaashaandhigga iyada oo aan la dhammaystirin baaristii socotay, taasi oo looga gol leeyahay faragelinta baarista socota ee la xiriirta musuqmaasuqa dhul dan guud oo ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha wuxuu soo saaray go'aamadan: 1. maadaama ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed xuseen rooble uu soo galay raad musuqmaasuq iyo ku tagrifal hanti dan guud uuna haatan socdo baaritaan looga gungaarayo tuhunkaas, waxaa laga joojiyey shaqada iyo awoodaha uu leeyahay wasiirka koowaad tan iyo inta baaristaas laga soo gungaarayo. 2. xubnaha kale ee golaha wasiirada waxa ay sii wadanayaan waajibaadkooda shaqo si waafaqsan shuruudaha iyo xeerarka dalka. 3. waxaa lagu adkeynayaa dhammaan mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda inay ka fogaadaan ku tagrifal hantida danta guud ayna dhowraan shuruucda iyo xeerarka dalka, ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay Villa Soomaaliya. Cumar Guxuurbaynta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.